حير كمدين تعاشورها دولدها هوسي سومالي لان ايا عباشا لغا موچي وحانا حير كو كلاسد برين ياردن كا ودقيب سيگادا قالها اي مغالو ينكا دالكا حير كانو لان سيحيي حلقو حلقا دولد نمو چوغي اللهو نحاريستي مدحوين محمد حاجي ابراهيم عقال ايا لغو سليي قبلدا ساحل يمرودي چيح اقوان يهان محمود فارح ورسام الروش وبرة چام عادي ده اسلامر كانا كمدا dadka aqoonta u leh xisaabaadka iyo cashuuraha kana soo shaqeeyay mashruuca maamulka dejinta dawladaha hoose ayaa cilmi baaris ku sameeyay xeerka taariifadaha Soomaaliland wuxuuna tafaasiil dheeraad ah ka bixinayaa sida xeerkan u qoonta dheeraad ah u siiyay magaalooyinka Hargeysa, Berbere iyo Gabiley isagoo xeerku ilaaway magaalooyinka kale ee wax soo saarka dhaqaale leh ee khilaafku wuxuu ka taagay saddex qodob baynu sheegnay Soomaa guud ahaan u xeerkan ka hadlay labadii hore ee sheegna la isku ma haysto waxa la isku haysta qodobka oranaya ee sida loo wadaagay cashuuraha badeecadaha dibadda ee sidan hore u soo sheegay ee alaabtu meel bay ka soo gashaa meesha waxa ku yaala kastan dawladda dhaxayleeda alaabtu markaa halkaas lagu cashuuraa hadda export boarding lama degin oo Berbere iyo Hargeysa kala taas export boarding de Hargeysa population ka kunno iyo population ka Berbere kunno raad buu kala badiyay marka in la yiraahdo Hargeysaha loo reebo Berberaha loo reebo 10% cashuurta halkaas soo martay oo lagu qiyaaso almost 70% waxa dalka u soo dogo dhan iyo 10% loo saar hadii la yiraahdo oo alaabtana markay Hargeysa tagto bil cashuur bay ku tagaysaa dadka reer Hargeysa ee degan Hargeysa gudaha ayaa cashuurtaasi bixiya oo wax weyn cashuurtaasi waxa la raaba cashuurta dadban la raaba waa cashuurta dadban cidda bixisa oo ganacsadaha iyo cidda cashuurtaasi culayskeedu ku dhaco ayaa kala duwan marka halkaa waxaa ka soo baxaysa in deegaanada dad yar dhaqaale fara badan oo cashuurad ay helaan deegaanada dad fara badan oo cashuur bixiyaan fara badan la yiraa ay markaa dakhli yar helaan degmooyinka ku dulman xeerka taariifadaha Soomaaliland ama xeerka mideynta cashuuraha ayaa waxaa ka mid ah Burco, Buurama, Ceeri Gaabo iyo Lascaanood kuwaasoo ah darajada koowaad ama darajada A iyo dhammaan degmooyinka kale ee darajadaasi ka hooseeya. Barnaamijka Buurama oo kale cashuurteedu gudaha ka soo gashaa kharash badan oo ururinta ayay galaysaa. Yaa, waxa shaqaale fara badan bay u baahan tahay. Marka degmada Buurama waliba waa degmooyinka markay noqoto xeerkan aad kugu dirman weeyaan. Waxa saaw leeyahay gobollada bariga waxa loo jaraa 2% baa loo jaraa. Lacag macquul ah noqoto ilaa 10 milyan gaadha ayaa lagu horumariyaa. Degmada Kariya ee xeer 12 qadiyeen wax allaala waxay tan ku qabtaa ayna jir waa buur maayirka hore degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa si adag oo gabasho lahayn uga hadlay xeerka mideynta cashuuraha wuxuuna xuseen degmada uu maamulo ay ku dulman tahay xeerkaasi oo inta jeer aan ka qaylinay idaacada iyo telefishinada ka qaylinay dhaqaalayaalida gobolka Togdheer haysta ogtihiin oo aan kaambayn qaadnay hawlaha lagu dhaqaalaha dalka aan qayb ka helno oo aan la baarlamaanka gaarsiinay waa horti nasiib darro ragayni tirsanayay in wax ka maqan yihiin baarlamaankana waa nala fidaaqa ilaahay markaas wawaynu basoo muuse shuhayu waa nasiib in mushinka uu socdo yeen ku salaam waa saakada ku waxaan ku faraxsanahay wax ka bedelida xeerka 23 la yiraahdo gobollada iyo degmooyinka saaka wuxuu hor yaalaa golaha golihii guurtida bal dhex mari iyo reer webi xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland ayaa ka dooday in xeerka dib u eegis lagu sameeyo si ay magaalooyinka dalku si isku mid ah u helaan adeegyada horumarineed ay u baahan yihiin laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan soo koobi doonaa hadii la yiraahdo aad uga hadli doono waxa weeye xeer nambar 12 oo ah xeer gobolka Ragaadiyey oo gobolka horumarka ka hortaagnaa kaasaan inta ugu muhiimsan aan doonaa inaan ka shaqeyno hadii la yiraahdo xeerka mideynta cashuuraha Soomaaliland dowladaha hoose ayaa wax ka bedeliya kaabis lagu sameeyay aqoonyahan Maxamuud Ruush waxa uu ku talinayay in magaalo kasta waxyaabaha ay soo saarto lagu saleeyo cashuurteeda siyaasaduna inay monopoli noqoto doonto ay tahay hadii aan xeerka wax laga qabto waayo runtii si weyn baa kula hadlay waxa uu ka yahay Berbere maxaa lagu dagaalamay laba meelado qura ayaa xisbi ku dhigay ku dagaalamay ee maayiradooda waxa uu ka yahay sababta lagu dagaalamay maxaa Berbere lagu dagaalamay
ilo dhaqaale yeelad leh ilo dhaqaale tahla isha dhaqaale maxaa lagu dagaalamaya soo ba jirta ma adduunku ma jirto wax bira wax bira sabab lagu dagaalamo ma jirto waay barbar lagu dagaalamay waay lagu dagaalamay kibira lagu dagaalamay waxa lagu dagaalamay waay laascaanood iyo waxa lagu dagaalamay buur waxa lagu dagaalamay waay sababta sababtu waa cadda taas markaa waxaan dhaxasiin doontaa inay siyaasadda munaabare noqoto cid xurmad dadada xurmad tan wala kala koraya adiga la kala korona waxa weeyaan yaadho masiibo kala deeyo waxa miisaan inay tabada marka laga yeelo halka ay qaybna fakhri noqoto qaybna ay taajirin noqoto de waxa laga yaabaa inay masiibo iman karto oo de masiibo la siiyo dadkuna waxa ay karaan waa suurtagal marka aru waxaan u jeedaa cidna ma dhareelayo waxaan ka hadlayaa markii aan ka hadlayaa waxaan u jeedaa waxaan adiga la gaari waayay inay meelkan la tagaan marar dhig laakiin sax cadaaladu ku jirtaa waa sidaan soo sheegnay oo waxa weyn cid walba dano nool baa waxii soo saaray daa haqa Koobiyo 30kii May waxaa la doortay mudanayaal gole deegaan oo degmooyinka dalka oo dhankaas oo shacabkii doortay uu ku metelayaan inay gaarsiiyaan horumar waara oo taabagal ah isla markaana hab fikirkooda bulsho midaynaya. Xeer kamideynta cashuuraha ayaa doodo kala duwan ka taagan yihiin. Soomaaliland tan moogu jirtaa in degmooyinka qaar ay helaan mashaariic horumarineed oo dhammaystiran halka kuwa kale ay wajahayaan horumar la'aan bulsho. Golayaasha cusub ee Soomaaliland ma ka hawlgeli karaan xeerka midaynta cashuuraha dowladda isla markaana ma hal abuurayaan miisaaniyad ku salaysan cadaalad iyo sinaan. Xukuumadda Soomaaliland iyo labada xisbi mucaarad ma qaadan karaan go'aamo cadcad oo khuseeya xeerkan dhaliya cabashooyinka soo noqnoqda mise way ka aamusnaan doonaan? Degmooyinka farta lagu fiiqay ee hadda hela cashuurta 110 maxay u saameyn waayeen horumarta bagala mise jira qorshe cusub oo dhaqaalaha ay magaalooyinka kala dheer yihiin ku dabiqi doonaan? Sanadka cusub ee 2022 ma noqon doonaa sanad horseeda isbeddel miisaaniyadeed oo ku dhisan sinaan iyo cadaalad loo sameeyo dhammaan magaalooyinka Soomaaliland? Dhammaan su'aalahan waxaa barnaamijyo gaar ah ka diyaarin doona telefishinka CBA. Maxamed Faarax Bile, telefishinka CBA, Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.